الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعن ونكسن داوديال halkani waa xanta wararka waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena qodobada aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxa ka mid noqonaya ra'iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Bare oo bilaabay ololihii ugu dambeeyay ee codka kalsoonida baarlamaanka 11aad uu ku helay kulamo kala gedisan oo la yeeshay xubnaha ka tirsan baarlamaanka 11aad wadii soo gudbin doonaa xog ayaan kaga helnaa saaxiibayaal barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan sidoo kale waxa barnaamijkeena ku daawan doontaan kooxda Dumul-Jadiid oo ku fashilantay inay suristaha ku sameyso dhalinyarada ugu faraha badneed oo laga soo daabulayo lagana soo tarxiilayo gudaha dalka Turkiga maxay tahay sababta waqti xaadirkan dhalinyaro 5 sano ay tagtay waxbarasho howlo shaqo u aaday dalka Turkiga in markaan dib loogu soo celin soo tarxiil waadii soo gudbin doonaa saaxiibayaal barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan maxaa ka jira in kooxda Dumul-Jadiid oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dambeeyaan soo tarxiilka dhalinyarada Soomaaliyeed xog ayaan kaga helnaa barnaamijkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa daawadayaal waxa kale oo barnaamijkeena aad ku daawan doontaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo kulan u dhaxeeya taliyaasha ciidamada booliska Geeska Afrika kaga qayb galay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia wadii soo gudbin doonaa saaxiibayaal barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale halkani waa xanta wararka hadii ay tahay markii kugu horeysay ee ku soo gaaray daawada waxaan ka codsanaynaa subscribe channelkeena sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyadaan soo dhignay ku soo gaaran daawade hadii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaska waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share like saar qaybta oo aragtada nagu reeb wayno muhiim daawade mahadsanida aan ku bilaawno markani ra'iisul wasaaraha magacaaban ee dalka Xamse Cabdi Bare ayaa magaalada caasimadda Muqdisho wuxuu ka wadaa kulamo gaar ah oo la yeelanaya xildhibaanada gobolada shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xalay waxuu Muqdisho kulan gaar ah kula qaatay xildhibaano ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle oo ka mid ahaa wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Salaawda Ali Usmaan Maxamed Abdi Daalo iyo xildhibaano kale dhawaan sidoo kale ra'iisul wasaaraha magacaaban wuxuu kulamo gaar ah la qaadan doonaa gudoomiyaasha labada aqal ee golaha shacabka ee aqalka sare soo ka codsanayo inay kala shaqeeyaan inuu helo codka kalsoonida ee baarlamaanka 11aad maalmaha soo socda ayaa waxa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaanka horgeeyo ra'iisul wasaaraha magacaabay Xamse Cabdi Bare si ay codka kalsoonida u siiyaan si uu soo dhiso golihiisa xukuumadda ama golihiisa wasiirada ee xukuumadda soo aadan si kasta Xamse Cabdi Bare siyaasi muddo la soo shaqeynaya madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo la filayo in dhawaan la horgeeyo gudnaha golaha shacabka ee aqalka sare ee baarlamaanka 11aad si codka aqlabiyadda ay u siiyaan soo dhiso golihiisa wasiirada ee xukuumadda soo aadan daawadayaal dhanka kale safarada Turkiga ee ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa aad u adkeysay bixinta dalku galka viisaha oo horey u sahlaneyd in muwaadinka Soomaaliyeed si fudud ku helo talaabada safarada Turkiga ee ku adkeynayso bixinta viisooyinka ayaa salka ku hayso dhowr arrimood oo Soomaalida sabab ah iyagoo sidoo kale maalmihii la soo dhaafay garoonka diyaaradaha Muqdisho laga soo dejiyay Soomaali laga soo tarxiilay dalka Turkiga kuwaas oo jibiyay xeerka socdaalka sharciga ajaanibta ee dalka Turkiga sida noo sheegay alwareedyo ka tirsanaa safarada Soomaaliya oo nidaam ay ku dalbanayso fiisooyinka ka been sheegtay ayaa sabab u ah in la hakiyo ama aad loo adkeeyo bixinta dalku galka Turkiga Soomaalida ayaa la ogaaday inay ka been sheegeen shuruudaha lagu xirayo socdaalkaas oo ay cadeynta dhaqaaqa saddexaad ee 3 bil ee ugu dambeysay akoonka bankiga iyo lacagta ku jirta adadkeeda iyadoo ay doonayaan in ugu jirto $2,000 iyo hab isticmaalka bilihii u dambeeyay balse Soomaali ayaa soo daabacday akoonno aan jirin ama qof kale uu leeyahay balse magaca laga bedelayo dabagal iyo baaris ee safarada sameysay muddooyinkii dambe ayay ku ogaatay in akoonno badan oo loo soo gudbiyay ay yihiin kuwa diiwaan gashneen ama qofka ku qoran aanu ahayn kan fiisaha ku dalbanaya arrinkan ayaa si aad ah loo hadalhayaa warar aan helnay ayaan sheegay in bankiyada qaar ee safaradaha Turkiga ama safarada Turkiga ay arintaasi wada shaqeyn ka yeesheen sida darteed cid kasta oo dalbata fiisa la weydiiyo cadeymaha koontada nambarka isticmaalka lacagaha 3 bil ee u dambeysay cidii keentada laga hubiyo bankiga oo isticmaalayo in ka badan Soomaalida dalbatay fiisaha
kugalka dalka ayaa diidmo la wada siiyey marka ay safaaradda ogaatay inay been ka sheegayaan shuruudaha dhaqaale ee qofka lagu xirayo, waxayna sidoo kale taasi keentaa in qofka weligiis laga mamnuuco inuu helo dalkugalka Turkiga. Arrinkan ayaa waxay saameyn ku yeelatay dadka arrimaha caafimaadka u doonayo iyo ardayda waxbarashada u aadayo amba u aadsadaba Turkiga ee sida saxda ah wax ku raadinaya. Dhinaca kalese, toddobaadyadii u dambeeyay, booliiska Turkiga ayaa bilaabay guryaha u galaan Soomaalida degan dalkaasi iyo kuwa banaanka laga qabto, kuwaas oo loo ugaarsanayo sharci darro iyo nidaam tuugnimo ah inay ku joogaan gudaha Turkiga, iyadoo badankood ay ku dhaceen dalkugalkii fiisaha. Dadkaasi oo ay kuwa ku yimaada fiisooyinka waxbarashada ama dalxiiska marka waqti loogu talagalay ka dhacana dib u cusboonaysiiyay ama raadsanay deganaanshaha dalkaas, kuwaas oo qorshahoodu yahay inay ka tahriibaan Turkiga markii horena fiisaha kusoo qaatay waxbarasho ama dalxiis. Waxaa kaloo sare u kacay qiimaha muqallasiinta siin jirtay fiisaha Turkiga lacag dhan 3,000 ilaa iyo 2,500 doolar, halka muqallasiin kale oo la ogaaday in dadka ay lacagaha ka qaataan qoorta iskula jiray. Waxaase magaalada ka taagan muranka arrimahaasi ku aadan. Dadka Soomaaliyeed ee burburka 30 sano ku dhacay la qabsaday ayaa waxay meel walba ay taagaan ama ay dani ka gasho waxay kula dhaqmaan si laab ah, taas oo keenaysa in meel walba ay ka soo xiranto ama laga soo karantiilo lagana soo kaahiyo, taas oo sababayso in midda maanta haysata Soomaalida ku nool dalka Turkiga. Weli waxaad daawanaysan barnaamijkeena halkani waa xanta wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aanu soo dhignay ay kuu soo gaaraan daawada. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share like saar qaybta oo aragtidana ugu reeb inoo muhiim hadsineed aan dhinaca kale Miro waa meesha uu ka baxo Miraaga, waxaana wasiirka oo arrintan ugu raadsanaya dadka deegaanka ee ku tirsanaya lacagta qaadka codka doorashada Agoosto 2022 ee ka dhacaysa Kenya. Wuxuu ka shaaciyay hadalkan heshiiska qaadka khudbad uu ka jeedinayay garoonka kubadda cagta ah ee Kinore oo kumanaan qofood reer Miro ah ku kala hadlay oo maantaba. Muyo ayaa ololihiisa Raila Odinga oo ah musharax madaxweyne oo loo saadaalinayo inuu bedeli doono Uhuru Kenyatta oo 2 jeerba oo xigta ku guuleystay xilkani. Dowladda Soomaaliya xilligii Farmaajo ayaa joojisay qaadka Maaj 19 sanadkii markuu ah 2020 iyadoo loo sababeeyay COVID-19 la qaadin xayiraad maadaama xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal uu xumaaday meel hoosena uu gaaray. Xayiraadda ayaa keentay khasaaro xooggan inuu soo gaaro beeraleyda qaadka gobolka Miro, kaas oo lagu qiyaasay ku dhawaad 4 milyan oo doolar maalin walba. In ka badan 50 tons oo qaad ah ayay Kenya keeni jirtay Soomaaliya, iyadoo Muqdisho kaliya iman jirtay 16 diyaaradood, kuwaas oo lacag ka heshay la laabanaya. Isku soo duubay tani ay ku soo aadayso loo doorasho ku galayo Uhuru Kenyatta Agoosto in soo hayso daawadayaal. Dhanka kale, sida laga bartay siyaasadda dalka, waxaa inta badan khilaaf soo kala dhexgala dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka. Haddaba 4 sano ee soo socota ma ka baaqsan kartaa khilaaf saameyn ku yeesha xiriirkooda? Waxaa arrintaas siyaabo kala duwan uga hadlay khubaro ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Aqoon-yahano ayaa badankood aaminsan in arrintaas laga baaqsan karo iyagoo kalsooni ka muujiyay hoggaanka dowladda curatay, kaas oo ay ku sifeynayaan inuu arrimo khibrad u leeyahay. Khubarada in nala hadlay qaarkood ayaa soo jeediyay in dowladda cusub ay la timaado siyaasad xasiloon, taas oo ay ku shaqeyn karaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Hoggaanka cusub ay ugu baaqeen in uusan damaciisa gelin sidii uu maamulkaasi ku burburin lahaa sidii uu sameeyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaas oo maamulada qaar u geystay shakhsiyaad uu isagu watay. Waxayna tilmaameen in Xasan Sheekh uu cashir ka bartay xilligii qabsashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaas oo ku khasaaray duulaankii uu ku qaaday maamulada ee uu dhiig badan ku daadiyay. Siyaasiyiinta iyo dadka xaaladaha dalka la socda ayaa aaminsan in khilaafkan oo inta badan soo noqda oo salka ku hayo hanaanka awoodeed ee madaxda dowladda iyo kuwa maamulada, kaas oo aan si rasmi ah uga xusnayn dastuurka qabyo qoraalka ah. Isku soo duubay markasta ayay soo laabata isku dhacyo laga soo horreeyo hoggaanka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, taas oo lagu saadaaliyay isqabsigooda ku aadan. Si kasta ha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ah kuwa ugu badan ee inta badan ku dhaca, walow maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ee Urdun amba aad u yar yihiin, kuwaas oo awood ahaan aan iska ceebin karin kana maarmin in ay gacan horsadaan dowladda dhexe.
balse maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa badankoodba iska baryeelo haba sheegin Puntland oo gebi ahaanba dowladda dhexe imtixaanka shahaadiga waqtigan ay ku jiraan guud ahaanba gobolada amba afarta dowlad goboleed iyo magaalada Muqdisho inaysan iyaga kala sii horeysay si qaas ah u galeen guud ahaan waa inta daawadayaal barnaamijyadeena ka daawanaysiin channelkeena YouTube-ka xanta wararka haddii ay tahay markii ku gooreysay ku soo gaaray daawada waxaan ka codsanaynaa subscribe channelkeena sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada soo dhignay ku soo gaaraan daawade haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaska waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share like saar qaybta wasaaradda nagu reeb waa inuu muhiim daawade waxayna madalaha muuqaalkan kiisa xigay insha Allah sidaas iyo amaan Allah nabadgeliyo